يوروب يا امريكا يا مركه تريرك لا قادنها هذا قصده وحل غورنيا ادو دبق دوري 10 دبق قادو سارن كوريا هدي ما يرو 3 جيري كسو بخو ميل او اكتادا مره الما يرو خدون يوروب دبق اسكتو حقبن لكن ورد خبرات يا ستا الما هير انتو دعايو خبرات راس ولا سوتا باش مركو يراهدو وين الطوبتا لانه حيل هذا قبته برنامج شاك ادق وبابايا الما هي نروش سي وحنا ادق وحو دري كوما جيتو ادق برنامج كو حكو جلا غايب سنيا ان ريكورد كان سو سي دعايا وفوق كسي دعايا او سي سوده باش مركو يراهدنا وين الطوبتا ولا غايب سنيا ولا انغو في اسلامي يرو كتبنا لو وليال كامينا غادين لكن waxay ka turjumaysaa dantiisu waxay ku jirtaa dhimasho xasaasi marka saxafiga iyo bal turjumaya iyagoo wada hadlaya iyo su'aal la weydiinay marka waxaan saxafiga marka halka tukaan galiyo waxaan dhigba la aslaayo tukow dhaqanka olaad iyo dhilo hadaan dib la sheegin war dhif leh oo leen mala laf ma dhuxdi saxafiga baa hadda wuxuu yiri dambaal warintiisa ninka igan la dhuubtay habeendaladni qurbaa uma dhoofin olaad iyo dhiilo hadaanan dib sheegin war dhiif lihi oo liin haruubkiyo dhiisha dhankaan u aroorin bal xumeeshaad shaqay ugu soo aragtay waa xaqii hadaanan mashkalada ka sheekayn imikana waxaa soo baxay oo baa leedahay facebook oo qof walba warkiisii gacanta ku haysta war degdeg ah buu soo qorayaa magasaan eegaasa waxa ka wadaysa waxaan soo jeedinayaa war raayigiisa warkii degdeg ah ahmi ida la yaa xukunta iyo cidaad ugu ashkatoonaysa jiraa soo xaqadu tagtaa tafatiray aasha iyo tv ga waxa loo tagay kamaamul kale iyo wax bal link iyo ugu ashku ka soo gelinaya haduu doono adduun halka qabaysaa gaari ma mis marka saxaafadina mushkiladeedu kulay bal aad ee faa'iido la leedahay labadaba way leedahay intaas aan ka gaarin inkaas saxaafadu wuxuu yiri anuu mushkilada waxii dhaama mahay waan ka baxayaa dhalosh iyo boocda libax kuma dhunto labada geed laba xama qariya dhacdooyinka waaga nin dhawaanay eedi fir'aawn bal degayso dhafoor kana daawo min kasta wax isbiday bal fir'aawn taariikh sal ku dambaysay ilaa maanta la daawada taasaa kugu filan de maantana adduunyada baalis bay ku jirtaayo nin oday hooyo yar fudud iyo in ay yaro dhinacyada xeertay ayaa adduunyada dhex taala maanta oo halisteeda ay leedahay ilaahayna badbaadi halkaas aan kaga baxayaa barnaamijka inta kale wa inoo furantay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad buu maatay yahay yuusuf ismaaciil